بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونحسن ديال المال والبواد جوكتان هل كان يوامر قاتي تي في كسر برنامج كنا فلان قاين عالمك waa sodonka bisha may sanadka aba kundaawadal barnaamijka qeybtan qodobada aynu dirada ku saari doonno waxaa kamida weerar culus oo lagu qaaday magaalada moscow ee dalka ruushka diyaarado dagaal oo weeraray magaaladan waxaan idiin heenaa wararkii ugu dambeeyey xaalada sida ay tahay ruushka oo ka hadlay iyo ukrein oo weli duqeymo culus ay ku soconayaan caasimadeeda markale soo dhawaada aalhadi aad nagu cusubtanagusoo biirjel ubrbnasianoqoto daawadnogu horeeya mahadsanid barnaamijka ayaynu gudagalaynaa wararka ka imaanaya magaalada moscow ee dalka ruushka waxay sheegayaan in weerar culus oo ah kii labaad oo noociisa ah muddo bil gudaheed ah maantaoo talaado ah lagu qaaday magaaladan oo caasimadu ah waddanka ruushka iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kaas oo sababay burbur soo gaaray dhismayaal dhowra waxaana ku dhaawacmay laba qof arintan waxay ku soo beegantay iyadoo weerar ba-an oo diyaaradaha aan duulyaha lahayn ay ku qaadeen caasimada ukrain ee kiefe markii saddexaad muddo afar i labaatan sac gudahooda halkaas oo lagu soo waramayo dhimashoyo dhaawacba inay geysteen duqa magaalada moscow sergia soboyanin ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray waxa uu ku yidhi weerar ayaa diyaarado dagaal lagu soo qaaday aroortii waxaana ay sababeen burbur yar oo soo gaaray dhismayaal dhowr ah dhammaan kooxaha gurmadka deg dega ah ayaa lasoo dhoobay magaalada mana jiraan wax dhaawac halis ah oo ilaa hadda la diiwaan geliyey isagoo intaasi ku daray in laba qof ay dhaawacyo fudud ka soo gaareen weerarka taas oo la sheegay in ay dhalatay kadib markii ay qarxeen diyaaradaha maamulka deg degga ah ee moscow ayaa sidoo kale sheegay in dhismayaal la deggan yahay oo ku yaalla duleedka caasimadda uu soo gaaray burbur aan badneyn oo ka dhashay weeraradan wasaaradda difaaca ruushka ayaa sheegtay in maamulka kiif uu fuliyey weerar argagixisa oo ay la beegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyadoo intaasi ku dartay in shan diyaaradood oo nooca loo yaqaano banser lasoo diray saddex kalena lasoo riday farsamooyin dagaal oo loo adeegsaday iyo weerar electroniga ah oo lagu qaaday gobolka moscow sida laga soo xigtay websyteka lagu magacaabo savesda ee wasaaradda difaaca ruushka ilaa laba iyo soddon diyaaradood ayaa ka qayb qaatay weerarkii moscow waxaana inta badan laga soo riday gobolka suumi ee waqooyiga ukrain muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya qeyq cirka isku shareeray mid kalena waxa uu tusay e daaqad burbursan oo dhisme ku dhex taala wakaaladda wararka ee ruushka e tas ayaa ku warantay in dhismo dhowr dabaq ah oo ku yaala koonfur galbeed ee moscow halkaasi laga saaray dadkii degganaa kadib markii weerarka uu saameyn ku yeeshay waxaana la tilmaamay in waxyeelo xoogan dabaqa ay soo gaartay geysta kale websayteka laga leeyahay dalka ruushka river ayaa sheegay in weeraradii moscow <muchos> lagu qaaday ay u adeegsanayeen diyaarado aan duulyo lahayn islamarkaana nooc oduyahay u j labayo labaatan oo ay leeyihiin ciidamada ukrain wararku waxay intaasi ku darayaan in weerarka noocan ah uu awood u leeyahay in uu ku duulo masaafadhan siddeed boqol oo kilomitir waxaana horay loogala socon jiray deegaanada ku dhow magaalada moscow oo marar badan sidan oo kale weerar ay uga fuliyeen warbaahinta ruushka ayaa sheegtay in shan iyo labaatan diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah ay weerar ku qaadeen goobo kala duwan oo ku yaala caasimadda dhinaca kalena wakaalada wararka ee reuters <muchos> ayaa sheegtay in guddiga ammaanka ee ruushka uu bilaabay baaritaana la xiriira burburka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kuwaas oo lagu garaacay dhismayaal badan oo ku yaala magaalada moscow geysta kalena wakaalada wararka ee taas ayaa sheegtay in garoomada diyaaradaha ee magaalada moscow ay si caadi a u shaqeynayaan inkastoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronska ay weerarka geysteen moscow iyo goboladeeda oo ku yaal in ka badan kun kilomitr oo u jirta ukrein ayaa ilaa hadda lala beegsaday weeraro diyaarado aan duuliyaha lahayna tan iyo markii ay bilowdeen colaada halka weerarada noocan oo kale ah ay ku soo bateen gobolada kale ee ruushka oo uu ugu dambeeyey iskudaygii la doonayay in lagu beegsado xarunta looga arimiya dalka ruushka ee kremlinka laguna weeraray laba diyaaradood horaantii bishan bartilmaameedka moscow ayaa kusoo beegmaya xilli ruushka uu weerarba-ani ku qaaday caasimadda ukrein weerarkaas oo ahaa kii saddexaad muddo afar iyo labaatan saacadood gudahooda kaasoo la sheegay in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay afar kalena ay ku dhaawacmeen waxaana weerarkan uu ahaa mid culus sarebobko oo ah madaxa maamulka militariga ee kiif ayaa sheegay kuna sheegay telegaramka in in kudaray, ka badan labaatan diyaaradood oo aan duulyo lahayn la burburiyay subaxnimadii hore ee maanta isagoo intaasi ku daray weerarku waxa uu ahaa midaadu weyn oo ka yimid sahooyin kala duwan iyo dhowr marxaladood oo aan laga filayn bobko waxauu intaasi ku daray in xogta horedhaca ah ay muujinayso in weeraradii salaasadii ay fuliyeen oo keliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee shahiid oo ah diyaarado ay iraan samaysay ilaa hadda si rasmi ah looma oga inta ay la eg tahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ruushku soo riday mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay moscow oo ku aadan weerarada ay ka fulyeen dhanka kif dhinaca kalena duqa caasimada ukrein vitali ayaa sheegay in afar qofood ay ku dhaawacmeen labaatan kalena laga daadgureeyey isagoo xuseyn qaraxyo habeenkii xalay ahaa ay ka dhaceen meelo badan oo magaalada ah waxa uu vitali uu intaasi ku daray in burburka soo dhacay uu ku dhuftay dhowr meelood oo ay ku jiraan xaafadaha taariikhiga ah boodiil iyo sidoo kale begereski iyo xaafadda lagu magacaabo savayatoshin iyada oo sidoo kalena degmada holozivski ee koonfur galbeed ee kiif waxyeelo laga geystay wariyaha aljaziire ayaa soo sheegay in magaalada caasimadda ee kiif lagu qaaday weerar xoogan oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyadoo qaraxyo xooggan ay ka dhaceen xaafado ka tirsan magaaladan isniintii shalay ahayd kif waxaa lagu qaaday weerar xooggan oo uu ruushku qaaday islamarkaana adeegsanaya gantaalo iyo diyaarado aan duuliya lahayn ilaa fiidnimadii shalay seriga ayaa laga maqliya magaalada waa digniin culus oo dadka loo jeedinaye iyadoo sidoo kalena magaalooyin dhowra oo ku dhow kief sidan loo weeraray maamulka kif ayaa tilmaamay in kow iyo toban gantaal oo nooca skandara lagu soo riday magaalada dhammaantoodna la toogtay wasiirka arrimaha dibadda ee ukraine dimitri culeva ayaa sheegay in weerarada ruushku ee magaalooyinkan ay tahay in la joojiyo iyada oo e la xoojinayo e difaaca hawada oo ay e ku jirto bixinta diyaaradaha loo yaqaan f stin inta jeer ee la beegsado kief ayaa kor u kacday tan iyo bilowgii bishan may iyadao oo ay jirto dignino ku saabsan dhimista difaaca hawada dhinaca kalena wasiirka difaaca ukrain olex rasnikof ayaa wareysi uu siinayay wargeyska faransiiska ee lagu magacaabo auti franc ku sheegay in dalkiisa uu haysto fursado halis ah oo uu horumar ku gaari karo xilliga xagaaga isagoo uga mahadceliyey weerar rogaal celis ah oo lagu qaado ciidamada ruushka wasiirka ayaa sharaxay inay doonayaan in ay jabiyaan go-aanka ruushka ee ah inay, inay ku guulaystaan dagaalkan isagoo carabka ku adkeeyey in weerarkan looga gol leeyahay in lagu soo celiyo xuduudaha caalamiga ah ee la aqoonsan yahay ee kun sagaal boqol kob iyo sagaashankii ee ukrein oo ay ku jirto crimia wasiirkan ayaa waxa uu filayay in weerar rogaal celin ah oo ballaaran uu keeni doono in ruujka dib u gurto islamarkaana uga baxo dhulkooda waxaana uu sheegay inay sameeyeen abaabul cusub laakiin qaar badan oo ka mid a askartaasi ayaa ah kuwo bilow ah oo aan khibrad u lahayn dagaalka islamarkaana aan garanaynin sida loo isticmaalo hubka ayuu yidhi isagoo sidoo kale hadalkiisa ku daray kooxda wegnar waxay adeegsatay maxaabiist go-doominta bakhmuud muddo siddeed bilood ah lixdan kun oo askar ayaa looga dilay ama lagu dhaawacay dagaalka isagoo aan caddeen in natiijada ay ku jirto dhinacooda waraysia krisnakof waxa uu sidoo kale ku adkeeyay baahida deg dega ah ee ukrein u qabto si loogu soo wareejiye hubka ay ballan qaadeen waddamada reer galbeedka waxa uu ka faalooday iftiinka cagaaran ee dhowaan maraykanka u ogolaaday in wadamada xulafada ah ay ku wareejinayaan dagaalyahanada ama diyaaradaha f xtin ee maraykanu sameeyey ee kief wasiirka ayaa rajo ka muujiyay in qalabkan la gaarsiin doono dhammaadka sanadkan isagoo xusay in duuliyaasha ukrein ay qaadan doonaan tababarro ku saabsan diyaaradahan haddaba xaalada guud ee waddanka ukrain iyo sidoo kale dhanka ruushka aad ayay usii kacayaan ruushkana waxaa laga yaabaa in caro uu ka qaado weerarka lagu qaaday magaalada moscow halkaas oo laga yaabo jawaab celin xoogan inuu ku sameeyo caasimada kife aragtidaada qaybtoose commitiga noogura mahadsand barnaamijka falanqeynta xogta caalamod ka daawanyseenmaraati t v qeybta wanageyntabarnaamijka kan xiginta ku kulmeyno nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu